Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kulanti wacan wanaagsan daawadayaal halkan aan hadda ku suganahay waa madrasada Macalaaw Saciid oo ah madrasada dhifyo naadirka ee ku yaala gobolka Gabiley halkan waxa ka jira dhacdo dhifyo naadir ah in la arko 2024 hadaba daawada si aad u ogaato dhacdadaasi fadlan soo raac alhamdulillah rabbil alamin assalatu wassalamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam marka hore dadka islaamka ayaan salaamaya يا أرضين لا جوكسبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا إنسان صلاة الدبيت. القرآن وحنا بلونه ولا عوضة أما مدرسة وحنا بلونه. خص قال وقرشنا شيء ولا بلعبه. وده إلا صدق صدق كله بي العوضة اللي سنتها. أرضين بدنا خب حيد بقى جكتين من العوضة. بركة وحنا أرضين داسنا. واحد بدنا شقي ويجنا قال هذا وشقي هجرة. قال حيته واحد كجرا قرا ديجان كجرا ديجان كجرا كجرا oo ka shaqeeyo wada ka baxay marka inta ay dhisnayd wax darsada wax caawino ka heshay ma jirto dawladda hoose iyo tan gebileba inkastoo ay yimaadeen oo information iyo warbixin naga qaadeen hadana wali wax caawiyay ma jiro gabadh baa maxsinada jirtay oo hooyadu bixisay intan oo dibadda ka timid gabadhaasina iyada inta noogu daqday oo waalidkayga u bixisay marka dadka islaamka iyo dadka kale waxaan ka cawsanaynaa iyo ciidii malcaawada ka baxday iyo ciidii ka wareysayba inkastoo marar badan aan duubay oo dad badan ay daawadeen oo malcaawadu reegibiga oo dhan hadda weydiiso way ku sheegayaan wax xilligii la bilaabay oo macallin Saciid baa lagu magacaabaa wixii wax qoran macallin Saciid aniga abahaya waana ardadii saddexaad ee intuuna dhimaanin oo dhameeyay kamid ahayd oo kiciyay waagi hore miyigu ku dhigi jiraabo inta la qaxin laba jeer buu miyiga ku dhigi jiray tanaba malcaawadi saddexaad ee magaalada ka bilaabay haytana deedna waxa la bilaabay 1995 waxaan muddo 3 sano ay dhisan tahay marka waxaan ka codsanaynaa dad kastoo arkaya ama malcaawada ka wahayay ama muxsiniinta inay soo caawiyaan oo quraanka Ilaahay kor u qaadaan quraanka Ilaahay xuli kor u qaada oo ciiseeya oo meel wanaagsan ku dhiga oo meel dhisan ku dhiga Ilaahay inii marka qof kastoo quraanka iyo ardayda quraasada daasad bay ku fadhiyaan daasadaasna dhibaato ku qabaan daasadaha oo xiid baa ku qabanay daasadaha boorka ay dhex fadhiyaan wadiga arkaya halkaasna way qaad weeyday labada maqsina way qaad weeyday marka dadka islaamka iyo dadka muxsiniinta iyo cid ka soo sadaqad jecel waxaan ka codsanaynaa inay sidaan xariis leen oo caawiyaan macallimiinta labada la'aan ma ku dhignaa macallin gelinka daba dhiga macallin gelinka hor u dhiga ardayda waxa jirta ardayda masaakiina ku jirta oo waxba ka qaadin ma jirto kuwa kale laftoodu waqtiga ku adag imika ardayda waxa jira waqti ku adkaado waxba aan ka qaadin ma jirto marka dadka islaamka iyo dadka haysaba waxaan ka codsanaynaa inaga caawiyaan haday dhistahay iyo haday mushaar tahay iyo haday dhawlba tahayba waxa jirta waqtiyada roobabka kale inaanay ardaydu awoodin inay madrasada maadaama madrasadu fatax tahay sida dhaxamo kale waqtigii hore loo galay dib u dhaco caqabadaha kuma jiraan caqabadaas way jiraan oo roob waxa laga yaabaa labada maqsimo yar yihiin inay ku ardaydu kuma filan marka roob doo ishada roobku doo kale waagi hore inta la waqsan dhisnay waa la fasaxi jiray laakiin inta la waqsan la dhisay waxa sidii hore waan ka yar dhaantaayo way yar joogsadaan laakiin ma qaado soo meeshii bana loogu dhaxdhigi kareen waa daawada loo isticmaalo looxana waxa loo isticmaalayaa hadee jeer looxu xagga fahmada ardayda ka fahmaday midda kale quraankana way halkaasna ku maydnaa si aan quraanka gudaafada loogu daadin maxaa ka codsanataa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsanaa cid kastoo muxsiniinta kamid ah oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inaad si naxariis leh kilibkayga daawato meelaha malcaamadaha halkii quraanka lagu dhigi jiray ee shiyaankii weeyaan inaad naga soo caawiso oo dadka malcaamada ku taala reegibilay ku taala iyo cid kastoo muxsiniinta inay soo caawisan ka codsanaa madaxweynaha iyo cid kastoo caawinaysa oo muxsiniinta madaxweynaha waxaan doonaynaa kuraasi iyo miisas si aan wax ugu barano waxaan doonaynaa mister madaxweynaha waxaan doonaynaa inaad madrasad noo dhisid sidaan ku dhiganahay
madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa daasadaan ku fadhiisanaa iyo geed hoostii waan fadhiisanaa markaa waan kaa codsanaynaa inaad madarasad noo dhistid iyo madaxweyne waxaan wax ku baranaa daasada iyo loox quraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. dadka waan wada salaamay wixii daawanaya waxaan leeyahay wallahi anu inta waxaan ku soo biiray madrasada 2020 ilaa imikoon joogo oo marayso 2024 wallahi waxaan ugu imid doonayado lagu dhigto daasadaha ilaa imkaan dhameeyeen haddana waa lagu dhigtaa cid waxna qoteen ma jirto waxaan ka codsaynaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi inuu hoos noo soo eego oo hawna soo caawiyo oo kuraas iyo wixii aan u baahanaba hawna siiyo ayaan ka codsanaynaa iyaga walaalaha muxsiniinta eelna daawanayaba waxaan ka wada codsanaynaa inay balna soo ag istaagaan daasadaha balse noo dhaanta hay nagu bedelaan ayaan ka codsanaynaa. ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in madrasada Macalin Siciid oo ku taala gobolka Gabiley lagu fadhiisto daasadaha ay caanuhu ka dhamaadeen sidoo kalena wax lagu dhigto geed hoostii. waa Badri Sheekh warbaahinta Goobjoog TV gobolka Gabiley.